لكن waxaan bulshada u sheegaynaa inuu noqday ninkii ugu liitay golaha ma yihi anigu nin maanta dhabarka la soo taabtay waanu toosilayay markan waxay gaadhay waqtigii laga tuuri lahaa gud ahmed shimbiro kamid ah mudaniyasha golaha deegaanka ee degmada burco oo halkan oo ah hotel daale ee magaalada burco shir jir ay ku qabtay ayaa waxa uu eedo u soo jeediyay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada burco abdirsaaqeero oo uu sheegay inay ka gaabiyeen waxqabadkii ay bulshada gobolka togdheer ka sugeysay sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada burco isla markaana ay u gudbinayaan dacwadani wadasaabka gobolka togdheer degmadu waa nabad wax dhibaato ima jiraan inkastoo ay jiraan cabashooyin baahsan oo ka imanaya bulshada rayidka ah cabashooyinkaas oo ku saabsan golaha yagan deegaanka ee degmada burco cabashooyinka ragga laga cabanayo ee de golaha laga cabanayo ayaan ka mid ahay weliba waxaan ahay mas-uulka ugu weyn xagga da-da dadkuna mar hadduu gola wada joogo kolley isla shaqayntu inay wanaagsanaataa wanaagsan golaha iyaga deegaanka ee degmada burco sida aa wada ogtihiin waxaanu nimi bishii shanaad ee 2020 hadda waxaanu maraynaa muddo sanna laba sanno wax yari ka dhiman yihiin cabashada bulshada nagaga imanaysa ma aha mid golaha deegaanku wada leeyahay waa mid u gaara duqa degmada duqa degmada oo aanu ku cimaamadnay oo aanu saaray haddaanu ahayn asxaabtii weliba ka soo baxday ee laga doortay isbahaysiga mucaaradka umaanaan dooran dee is-aqoon badan baanu isugu kaynay dadku markuu markaa isu yimaadee golahu cusub yahay aqoon badan baa isugu dhiman dad si cusub baanu ahayn had iyo jeer saxaafaduna waxbay buunbuunisaa duqa iyagaasi marka uu golayaasha ka hadlayo iyo marka uu sheekaynayo wuxuu odhan jiray waxa halays u ahayd waxaana soo kiciyey dareen damacnama keenin dareen shacab baana keenay ayuu odhan jiray markaa hadalladii wanaagsanayd iyo lagjaradii uu akhriyi jiray ee uu golayaasha iyo saxaafadda u soo bandhigi jiray ayaabaanu isnay ninkan aydin ku mudnaa laakiin waxaanu bulshada u sheegaynaa inuu noqday ninkii ugu liitay golaha master hero duqa degmadu waxaananu rajaynaynaa oo bulshada u sheegaynaa waxna waa gole oo qorshayaal sanadeedkay soo saaraan waxna waa fulin fulinta ayaa howl wadista leh toddoba kalfadhi baanu fadhiisannay oo aanu idiin soo shaacinay oo aanu bajajkayaga idiin soo dhignay qorshahii toddobadaa kalfadhi aanu qabanaynay waxba kama fulin qorshe kasta oo aanu soo bandhigno duqu ma fuliyo caqabadana koowaad ee maanta ilaa xalay baraha bulshada waa ogeydeeno wararba la wareejinayay muuqaalkaygiiyo codkay qolalkaygiiyo sawirkaygaa ku jiray waxa qoraalkaas falcelinta ugu badan ahayd maxaa golihiina ugu dhammaysan weydeen ilay gola deegaan oo la doortay baa tahay aa shacabka iyo bulshada isu maqashiinaysaan taa waxa aan u sheegayaa bulshada reer burco kalfadhiga iyagii 8-aad waxa uu bilaabmay 15-kii bishan 1-aad ee sanadkan 23-ka kalfadhigii 2 maalmood markii uu soconayay waa la joojiyey wuu diiday duqii degmadu inuu soo fadhiisto golahii xalaytana waxkaanu ogaanay inuu hargeysa isaga baxay ninkii nala ballansanaa inaanu kalfadhigii ka hadalno sanad baa dhammaaday maadaama sanad dhammaadayna isbarbardhigii dakhliga iyo kharashka iyo isla xisaabtankii ayaanu doonaynay inaanu bulshadana la wadaagno golaha iyaguna ku xisaabtamo waanu ku kari weyn alaan maanta ay 24-kii bisha tahay iyo ilaa 15-kii bisha muddada 10-ka cishiya ama 12-ka cishaa kalfadhigii wuu taagan yahay waanu ka warwareegay in aanu golaha iyagii ku wada hadalno way suurageli weyday waxaananu rajaynaynaa in annagoo xildhibaanada ah aanu bara saabka gobolka dacwad u gudbinno si kalfadhigii u qabsoomo markaa inta aan idinla wadaagaya waa intaa ummaddana waxaan leeyahay wixii dee dhexdayada ka jira ee annagaa dhexdayada ku dhammaysanayna laakiin eedda aa golaha wada saaraysaan ee nagaga cabanaysaan inaan golahu wada lahayn ee duqa degmada aanu u cimaamadnay uu leeyahay inbanu bulshada la wadaagayna maaha arrimo shaqsiya waxay soo kiciyey
waxay ahayd maalintii aanu halkan nimid December bishii 2020 ka dhamaadkiisii bay ahayd muddo sanad ka dambeysay lix bilood baanu golaha joognay wax lagaaga gar helaya ayaa jira dadku marka uu cusub yahay waa lag nin gamaan yaqaan maqasho waa gaasa bixiyaan waxaanu uga baahnayn oo nalagu aqli celiyay war inta inanku ama uu noqonayo ka aashiyagaysan ama uu noqon ka baaqsanayo uu kaadiyo oo lugaha qabannin ee bal shaqeeya marka muddada sanadka waxaanu ku aamusnayn inaan toosino inaan la shaqeyno waanu toosilayay marka waxay gaadhay waqtigii laga tuuri lahaa shaqo ka soconayso isqabqabsi waa yaala dadka hadii shaqo ka dhaxayso in la isqabsanayo way jirtaa laakiin annaga waxaan nagu caqabada gola deegan de xeer baan isku maamulnaa gola sharciyo la soo doortay baan unaa waxaan nagu caqabada wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradiisu waxay hakiyeen kalfadhiyadii iyo mooshinadii marka waqtigii iyaga oo danaynaya in aan ummadu ku soo yaacin oo aan marba qof markiiba laga ridin laakiin maanta waxaan u leenahay waxay gaadhay waqtigii cid walba la hubsaday qof waliba wuxuu yahay uu muuqday marka iyagana waxaanu ka codsanaynaa si aanan dadka isugu sii dul qabqabsanin in ay noo furaan kalfadhiyadii nin maanta dhabarka la soo taabtay laakiin waxa ay wada dareenkii bulshada isoo dooratay ee degmada Mbaro waxaan ka mid ahaa ragga ku ilaalinaya kursiga waxaanan markii horeba ku dooranay kulmiye isagoo jooga oo maamulkii ah dowladdii wax faragelin aanu lahayn markii hore aanu dooranaynay imkana wax faragelin aanu lahayn wuu naga madax bannaanyay laakiin shakhsiyaddayada iyo dareenka iyaga iyo hamiga wixii naloo soo doortay inaanu ka jawaabno oo bulshada ninkii aanu dooray hadduu ahaan waayey ninkan wanaagsan aanu raadinno ayaa keentay liba shimbir oo ka hadlay hankiisa gudoomiyenimo ayaa cadeeyey inuu u taagan yahay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco waxaan halkan anigu ka ballan qaadayaa oo iga go'an bedelada duqa degmada ee maanta jooga balan A iyo balan B anigu waxaan ahay nin damac siyaasadeed leh oo doonayo suna filaya inuu hanan karayo oo u dhaamayo Burco haddii taydu suurageli weydana nin kale oo aan isaga ahayn baan ku dhisayaa laakiin lamacalama dambiyo wareeg dambi uu maanta jiraa ma jiro saasaan aan idiin ballan qaadayaa waxtan shakhsiya ahoo naga dhexeeya aniga duqa degmada ma jirto danta caamka ah ee degmada waxaan ahayn oo naga dhexeeyaana ma jirto iskumana hayno waayo danta shakhsiga waa la daweeyaa waxay ku siman tahay wixii qofku doonayo loo yeelo laakiin anigu degmada in aan ka bedelo ayaa maanta dareenka isoo kiciyay laakiin ta tacriifada haddaan kaaga waramo tacriifadu waxay ahayd waxaanu isla eegnay boqolkiiba afartan baanu kordhinay shaaraca laga sheegay laakiin waxaa jirta dhaliilo kale oo halkaa lafteeda aanan isku ogeyn oo aanu kaga wada hadli doono golaha iyo darajadii guryaha halkii aanu iskaga ogeyn in boqolkiiba afartan tacriifada ama ardiyada lagu kordhiyo waxa la kordhiyay darajadii guryaha gurigii siida ahaaba wuxuu u guuray darajana wuu guuray boqolkiiba afartanna waa la kordhiyay waxaa jira guryaha imika hodan ama khasabka ama tuurta ku yaala oo guryahaasa oo 500,000 laga doonayo markii horena 240,000 laga qaadi jiray marka taa lafteeda dareenaanan la qabin bay ahayd iskumanaanan ugu imaayo tacaala 7 xildhibaan ama 8 xildhibaan bay la qaba dareenka waan hormuud u ahay geel duqbaa loo tumaa iyagana waa wareysan doontaan Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo codka Bariga Afrika Burco واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها